Mali wana aksan akhyaartan dhageysataa saacadda Afrika dabar in baka waa 2:00 duhurnimo. Arrimaha aanu barnaamijkan idinku hayno waxaa Cabdullaahi, dadku waxay aad kugu xusuustaan in wareysiyadaadii barnaamijkii 7-daadkii Afrika, wareysiyadii aadka u kulkululaa ee xiisaha badnaa ee siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaybaha kale bulshada la yeelan jirtay. Marka waxaad nooga warantaa maxay ahayd sirta ku jirtay ama xeeladaad isticmaali jirtay? Waa runtaay oo barnaamijyo badan oo wareysiya iyo kuwo kaleba waan sameeyey. Barnaamijkii caanka ahaa ee 7-daadka iyo Afrika oo muusigga ku jirayna uu ahaa mid soo jiidanaya oo qalbiga ku tilaacinaya, inkastoo Soomaali ahayn, ayaan muxuu ahay aan ku beegi jiray. Wareysiyo badan baan sameeyey, madax badan baan wareystay. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Ziyaad Barre, allahu naxariiste, iyo Xasan Guuleed Abtidool, allahu naxariiste, iyo ra-iisul wasaarihii Ethiopia Malle Zanawi, dad caynkaasoo fara badan iyo wareysiyo wasiirro aan la yeeshay, waxaasoo dhan baan ayaan qaban jiray. Mar baa jirtay anigoo qulihii aan wareysiyada qaadi jiray, waayo waxa mabda'aygu ahaa qofku hadduu ogolaado in uu wareysi ku siiyo, marka kama baqaysid, ma oranaysid war haddaan taa weydiiyo, su-aasha haddaan weydiiyo armaa lay qabsadaa. Isagii baad ka haysataa ballanqaad, inkastoodan u sheegin su-aalaha sabtin. Marka nacasnimo ayay noqonaysaa iyo fulaynimo inuu markaa intuu iska kaa qabto yidhaaho taa hay weydiini, su-aasha hay weydiini. Marka maxay ahayd xeeladaada wareysiga haddaad la wadaagto dadka da'da yar ee Soomaaliyeeda saxaafadda ku soo biirayo? Maxay ahayd sirta ku jirtay wareysiyadaadii cajiibka ah? Waxaa weeye arrinta ugu horreysa inaanu qofku biqin, aanu ka biqin ninka maxaa hor fadhiya ee u wareysanaya. Waa qof bil aadam ah, madaxba ha ahaado, laakiin hadduu ogolaaday inuu wareysi ku siiyo, su-aalahaaga kuwa ugu kulul ood ka soo shaqaysay ayaad aad weydiinaysaa. Wareysi oo kale ka soo qaad. Wareysi markaad samaynayso waa in aad taariikhda waxaasi aad daristaa. Wareysigaas sida aad u qaabilayso iyo sida aad u samaynayso stuuriyaas kama gelaysid yaa, oo ma oranaysid indhahaagu waa qurux badan yihiin, nin fiican baa tahay, ma xaasi maaha, looma baahna. Waa in aad weydiisaa su-aalo waaweyn oo kanoon, sida muxuu ahay madfaca u dhacaya. Marka waxaad ku weydiin karaysaa adigoo baaritaan sameeya, ninkani wuxuu yahay, wuxuu ahaa, wuxuu qabtay, waxa lagu haysto, inuu fiican yahay in kale, waxaasoo dhan baad adigoo diyaara ayaad meesha tegaysaa. Marka muxuu ahay waxaad kaloo weydiin karaysaa su-aalaha qaarkood waa siyaasad, qaarkoodna waa dhaqaale, qaarkood waa diblomaasi ayay ku saabsan tahay. Marka kuwa siyaasadda ah oo xasaasiga ah waa in aad ka fakartaayo marka hore, aad background ka soo akhridaa, yacni maaragtay sheekadaasi waxay ku fadhido iska. Marka su-aalahana waa in aanay ahaanin kuwo qofka nuqsaan u keenaysa, qofkaad wareysanayso shaqsi wax ku saabsan waa inaanay ahaan, guud ahaan waa inay ahaadaan wax ku saabsan. Matalanba nin wasiira ama madaxweyne ah, lacag baad xaday ma oran karaysid. Haddaad tiraahdo waa gaf weeye, hadduu xadayba xataa. Waxaad weydiinaysaa waxaa la sheegaa yaa, musuqmaasuqu inuu ku badan yahay wasaaraddaada oo kale. Marka taasaad ku baxsan karaysaa. Haddaad tiraahdo adigu waxaa lagugu leeyahay lacag buu xaday oo waxaas, markaa ninkii wuu xanaaqayaa, waxaana laga yaabaa u shawaashto inuu kugu dhibto. Dadku siday u arkayeen marka wareysiyadaas markaad qaadi jirtay, gaar ahaan xilligii dowladdii milatariga Soomaaliya ay ka jirtay, sidee u arkayeen idaacaddii iyo barnaamijyadaadi? Aad iyo aad bay u jeclaayeen. Yacni maaragtay lixdamaadkii marka lasoo dhaafo oo dad fara badan oo fiican ay ka shaqaynayeen, caadi bay iska ahayd, yacni waxba buuqma jirin, dadku iska dhegeysan jireen, inkastoo reeyeyadu ay yaraayeen lagu dhegeysanayo, dowladduna ay ahayd mid dimuqraadi oo xisbiyo badan leh,
xisbiyadu iyagaa isku jeegay isku jeeday waqtigaas 1960-aadkii waana markii gobolnimada la qaatay. Tan militarigu way ka duwanay taas, niman militariya oo gacan kulul oo waxaasaanu qabanaynaa waxaasaanu qabanaynaa qofkii iskaayo hortaagana waanu jiiraynaa ayay ahayd mabda'aas. Yacni maaragtay xoog badan ayuu ku dhisnaa muxuu ahaa mabda'oodu. Marka waa inaad muxuu ahay aad ka gabataa oo aad eegtaa yacni maaragtay xaaladdu sida ay tahay iyo qofka muxuu ahay xasaasiga u qaadanaya. Wasiiro badan baa muxuu ahay idiidi jiray oran jiray maya anagu arrintaa kama hadlayno, arrintaas uma dhuun duleelo ayay oran jiray ereygaas, arrintaas uma dhuun duleelo. Marka laakiin dadka muxuu ahay aad arrintaas aan wax uga qabtay wuxuu ahaa Maxamed Diyaab.